وايد سلام يا إخواني وأخواتي walaalaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan gaarsiinayaa si aad ogtihiin dalkanaga waxa ka buuxa dad qobka iyo dubka iyo diirka Soomaali ka laakiin dareenka iyo wadnaha iyo maanka iyo maskaxda Toobiyaan markaan leeyahay ma ahan waxa ay u shaqeeyaan ama yihiin Etoobiyaan kaliya ee waxay yihiin dal walba iyo dad walba oo ajnabiya oo doonaya dalkan dib u dhigiisa dumintiisa tirtirkiisa kana soo horjeeda Soomaalinimada ayay jecel yihiin oo la shaqeeyaan oo u shaqeeyaan waxa laga yaabaa sanado ka hor ama qarni ka hor dalkan in lagu beero dad waan u haysana maanta inay Soomaali yihiin laakiin aysan ahayn Soomaali dadkan waxa laga yaabaa in lagu beerto dalka dad arrin dheer oo laga shaqeeyo waqti dheer laakiin anagu aan u haysano inay dad yihiin Soomaali ah oo reer hebel ah laakiin aan ahayn Soomaali doofaar ma daahira ayaa la yiri adduunyada waxa lagu burburiyo dal markaad qabsanaysid oo burburinaysid waxa laga shaqeeyaa waqti dheer sida dalal badan ku dhacday oo dad loo samaystay lagu beeray ka bacdina saas lagu burburiyo laguna wareegay taariikhda kullay waad garanaysaan laakiin annaga dalkeena dad ayaa jira aanu haysano inay maanta Soomaali yihiin inay madax yihiin inay reer hebel yihiin u malayno ayla reer hebelka waa la galaa reer hebel sax ma jiro inta badan wala isku dhex qasan yahay qof maanta ku dhaaran kara ama kitaab mari kara qabiilkan sax ah oo reer hebel ah way adagta dalkan waa la soo dhex gali jiray xuduudo xiran ma lahayn dadku waad aragteen magacyada ay leeyihiin magacyo xataa lambarraha la tiriyay inay yihiin waa jirta waa u jeedaan magacyahan xataa qaarkood Soomaali u ekeena ku jira waxa waaye waa la isku qasan yahay meeshan sidaa darteed dhaqan xumada iyo jaajoosnimada iyo dabadhilifnimada iyo waxay rag badan ku dhaqmayaan qaar waxaa jira aan Soomaali ahayn dadku Soomaaliyeed waa labo sida wadamo badan ba ka jirta waa dad indigenous leeyahay dad sax ah iyo dad aan dalka u dhalan ee soo galay oo magacii la qaatay qaar ku baraara wax dhiba ma leh carabta xataa aad arkaysaan carabtu sax ma carab waxaa jirta carabtu waa saddex carab burburtay oo baabaaday iyo carab la carabeeyay iyo caraba saddexaas u kala baxaan Soomaalidana waxaan dhihi karnaa in ayaguna sidoo kale yihiin Soomaali burburtay oo wadanka ka qaxday oon jirin ama wadanka qaxday ama aan jirinba iyo Soomaali la Soomaaliyay oo wadanka soo degay oo Soomaali saa ku noqday afkiina ku bartay iyo Soomaali ah oo laga yaabo inay qaar badan ka joogaan weli marka saddexdaas ayay u dhacdaa adduunyada dadka badana wadamo badan ogtihiin maanta oo dad degeen marka meesha waxa muuqata dadkii Soomaaliyeed sida loo tirtiri lahay oo loo burburi lahay oo hadda ay ugu daran tahaba in dad lagu beertay ay jiraan waa aragteen hadda carab ayaana lagu beeray ummada ayaana lagu beeray waad aragteen dad ayaa aan afkii Soomaaliga xataa garanayn oo meelay ka imaadeen aan jirin ayaa dadka kugula dagaalamay marka dad maanta siyaasiyiina oo dalkii jooga oo reer hebel ah oo in hebel u taqaanaan oo waxa jira Etoobiyaan oo cadow u shaqeeya oo Etoobiyaan oo wax kasta gudbinaya oo wax kasta oo dalkaas oo
dalka naga ka samaysan lahay u fududaynaya qaar ku faanaya jiraba oo inay la shaqeeyaan iyo u shaqeeyaan sirta iyo dalka u gudbinaya dawladdii hore aad bay ula dagaalami jirtay dawladdii kacaanka sidii burburkii noogu dhacana haddee dalkii way ku bata dadkii oo ku faafay wax jaraya male wax ganagaabinaya male wax sifaynaya male sharci qabanaya ma jiro waa caadi daas way maanta dalka naga ciidamo u joogan oo la iskaga dhex nool yahay ciidamada iska jooga oo 20 sano jooga af Soomaaliga bartay haddana Soomaali guursada bariya Soomaalinimada u diiday ilmaha naga dhali doona awoway dambaa u nahay hadhow waxba ma dhihi karaan dadkan haday degaan hebelka jinni iyo hebelka jaanay la baxayaan waa qabiilo hadda sida aad arkaysaan maxaa la yiraahdaa qabiilka lixaad ayay noqdeen waxa ajnabi jooga dalka nagu wuxuu ku socdaa burbur wuxuu ku socdaa tirtiran dadka culumada iyo dadka aqoon-yahanada aqoon meesha ma taala u maleena diintiina waxaan ka baranay labeenta Quraan ka qaadanayn asalka naga ayaa burburay culumada dadka isku sheegay badankoodu waa ka soo horjeedaan Soomaalinimada wadaninimada dalka iyo waa ka soo horjeedaan waxay ku aqrinayaan taariikho hebla iyo jaan iyo jinni anagu dad waxaan ahay diin le muslim le dhaqanaan le diintanadan anaga seef nagu ma soo gaarin qofna nagu qasbi maayo dalkan hal la badbaadiyo asalkiisa iyo dhaqankiisa hal la badbaadiyo waxaad arkaysaan la isku dira oo magaca Soomaalinimada laga faanayo oo hadda la diidayo oo koox walba iyo gobol walba intuu isxirxiro oo Soomaalinimada hadda inuu ka baxo rabo oo magac jaan iyo magac jin la baxay oo la xiranay Itoobiya iyo Kenya iyo Amaaraad waxaan la garanay oo la xiranay waxa loo baahan yahay wadaniyad diintu waa wadaniyad haddaad dal lahayn oo dawlad lahayn diin waxba ma shaqaynayso masaajidkaada ku tuka karin nabadaada ku joogi karin waxaad bara karin meel aan nabad ka jirin oo dawladu ka jirin diin say uga jiraydo anu ma aqaan anagu dal waan joognaa dalal waan joognaa waa amni yaa diintanada nagu haysta ma qof ha tukanin kulaha jira ma qof diinta baranin kulaha waxaad rabay samaynayso ayaa qofku ugu haysta male diin ayaad sheeganaysaan maxaad ku haysaan maanta dalka wala iska maamulanaya sidaan nolol ma ahan haddaad ilaahay nabiga calayhi salaam xataa ma ogola dadaan nidaam iyo dawlad lahayn saddex qof hadduu isku darayo mid ayuu madax uga dhigi jiray maxaan ku dhaqanaa sharci ma samaysano ku dhaqmi mayno kii ilaahay ku dhaqmi mayno waxaan ku dhaqmayno malaha dalka nagiina nin diin ku gambanayo nin siyaasad ku gambanayo nin qabiil ku gambanayo nin qurun ku gambanayo ayaa maaragtay cadow u soo horseedaya halkaas ayaan ku burbursanahay halkaas ayaan ku baaba'sanahay daawooyin suna ayaa la iska soo gelinaya raashin suna ayaa la iska soo gelinaya qashin suna ayaa la iska soo gelinaya dhulkii la nadaab guurinaya cawskii aad dalkii ka bidbiday xoolihii yaa la baabi'iyey waxaa la baabi'iyey siyaasadii waxaa la baabi'iyey dhaqankii waxaa la baabi'iyey diintii waxaa cudurada dadka lagu beera wax koontaroonaya male wax allaala wixii qashin oo adduunka laga naco dalka nagi ayaa la soo gelinaya badihii yaa la qurminaya dhulkii yaa la halaynaya annaguna waa isdilaynaa xabad ayaan isku garaacaynaa inaa isdilna maahane wax kala ma naqan walaalayaal cadow aan iska qabanno dhexdannada aana iska saarno gumaystaha dalkanaga iska dhex quudanaya oo dhiigganaga cunaya oo waxay soo gelinayaan iyo waxay ka bixinayaan aan la garanayn dahabkaaga iska dardaranayo badahaaga iska daldalanayo beerahaaga iska daldalanayo sunta kugu gurayo dadkaada laynayo cudurada ka buuxinayo aan iska qabanno waa idin salaamay ilaahay dadkanaga ha baraarujiyo macnaha hurudkan indhahan isku dhegan iyo qalbigan dahsoon Allah ka saaro waa idin salaamay assalaamu calaykum